السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا يا المكتب الدنيا دعالة ذاك جوكتان وأيرو تي في أو إندلا جمعة ونكسن روح كستا مليقة يحلق وشوقو أما مقام كي مرتبة أولي هاي أيانا كسلا منا وبرنامج قارة رنتي مانتا أي نوسو تبنينو طبعا ياشا نغلا سعودو أيرو تي في برنامج كان نوحانو غمق عدرني صدح قولو إيا أصل كودا صدح دا قولو إيا داد كيدا لأي أما أنسيستريس كوغي أما أوووياشي أما أب أوالذي إكسو جيدين يدود إن الله مرتي رجع أضياءها إن برنامج كاسان الذي صاحب دونا قيب تكوبات وبرنامج نقود دونا مسلسل إذا ما عليه إن برنامج كان وحان فسق عن دونا صدق هذا قلوا كلاء أضيق اللي يراد حاسد أم حاسد نمو أضيق اللي يراد عقدة يأضيق اللي يراد خبيالات أم خبائل أم خبليت أتمنى بس يدو يخانه aan sheekha ina dhaxmartay ayaan doonayaa inaan barnaamijka ku dhaafuro kadibna aan faahfaahin kale dheeri ah ida malle aan ka bixiyo waxay ahayd goor dambe oo habeena oo umiyihu u seexday inta badan nin walba marka inta badan dadku waxay ku jireen liilalaw iyo hurdo dheer ayaa lagu wada jiray waa wadamada reer galbeedka oo habeenka niska dambe ama 12ka waxa ka dambeeya inta badan dadku ama in shaqo ku maqan ama in hurdo ay u badan yihiin shanqadhu aad bay u yartahay waxa kaliya ay la maqlo inta badan waa bisaaska waa eeyda iyo bisadaha shanqadhooda ama jaqaftooda runtii waxa socda qabow ba'an waxa dhacaya dabaylo waxa jira arrimo fara badan oo isku qooflan oo ninka qurbaha ku nool uu dareemi karayo gor xilliga aan ku hilaadiyo ama ku qiyaaso waxa ka dambeeyay ama u dhaxeeyay 12 ilaa 10 habeenimo ayba albaabka laygu soo garaacay gow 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 waa gor dambe sida caadiga dadka ku nool qurbaha waqtiyada noocaas ah hadii albaabada la soo garaaco waxa jira wax la dhiilo ama dhibaato jirta inta badan dadku ma jecelo in ay furaan albaabada sababtoo ah waxa jira cabsiyo fara badan oo xilligaasi aan albaabada loo soo garaacin balse mararka qaar waxay noqotaa arintu inay ku qabsato ama ay kadis kugu noqoto shanqadii iyo albaabkii la garaacay xawaarahoodii ama xoogoodii ama gowgowdoodii way sii siyaaday inta badan waxa dhacda inay mararka qaar ay dhagta ku taagan tahay oo aadan hurdo markaasi aadan ku jirin ama aadba u qalqaaliyeyso ama maankaaga iyo maskaxdaada ay ku meehanaabayaan waxyaabal badan oo dunida la halmaala waxaan isku dayay bal inay shanqadhaasi siib siyaadin oo ay jaarka u gudbin waayo shanqadhu saa hor u sheeg way yar tahay waxa baxayaana waa wax aad u weyn oo codka aad moodid in lagu garaacayo dube ama burus inba sida u yaqaano waan haya xaabtay mugdigii baan soo dhukusay albaabkii waan ku soo dhawaaday dabadeedna waxaan siiray bal waxaan aad ka dhul sugtid ama aad ka weydiisid albaabada reer yurub wadamada ama reer galbeedka waxaa ku yaala aalad yar oo weynaysa leh oo loogu talagalay qofka gudaha ku jira inuu ka eego ruuxa dibadda taagan waxayna qayb ka tahay amniga qofka si loo sugo ma ciidanba ma bambirmadba ma gurmad kala ma tuug dhukusayaa waxyaabo badan baa laga eegtaa in badan baan isku dayay inaan qiyaaso waxa meesha taagan waaye waxaan maqlayaa hugun iyo guux iyo guryan iyo qaylo iyo ur aad moodid meel geel lagu shubayo waxaa halkaa qaylaya albaabkana garaacaya hugunkana bixinayana waa waxaan laga arkaynin weyne sidaasi wax badan ayaan meesha taagnay anigoo la dheegagsan waxani xaafadahana waxaa sii badanaya in leerarka la sido waayo markay shanqadhu badato leerar waxaa jiro basaaso dadka oo dibadda albaabka hortiisa ku xiran oo inta badan la shido dabadeedna si loo ogaado waxa meeshaas ka dhacaya leerarkii xaafadaha jaarkii dhan baa wada shidmay dabadeedna waxaan isiri bal inta aanan dhinacaaga lasoo beegsan albaabka fur si hal haleel ah albaabadana waxaa ku xiran silis loogu talagalay haddii wax ka awood badan ee albaabku dayneyso inay xoog kusoo furaan inuu siliskaasi caabiyo siliskii oo dhowr nooc aan furay dabadeedna waa qaawisay waxna ma arag markii dambaan isra cudub billahi min shaydaan rajim waxana waa dhagahaaga waa wax kale waxba wadnahaaga mala haday wax kale ku sawiraya dabadeedna saga noqo talaabada markaan dib u jaleecaan dib u noqo maagay ayaa lagu cishay furay albaabkii anigoo markaasi geesi iska dhigay saa saddex nin baaba taaganba oo inta laaleeg mid walba intaas u leegyahay aad muddo dhirarka inuu isku joon gooyay muuqaalka iyo qaabkana isku muunad ama isku nooc ah laakiin hannaanka iyo wajigooda iyo qaabdhigaalkooda uu kala gedisan yahay wasalaamu calaykum wacalaykum assalaam war maxaad haydeen war waxaanu ahni waanu kuu sheegiye ooda naga rog war ooda idinka rogi maaye dadka ayagaa idin sheegaya saddexdaa ruux siniinta kasoo baxaysa qarmuunka habaaska
iyo diihalka iyo rafaadka ka muuqda luunka wada gowracay qandhufti waa dibnahooda ku wada engegtay war maxaad ahaydeen dadkiinaan war xagee ka timaadeen war ma dadkii la sheegayee balaaneedada ka imi jiray meerayaasha ka imi jiray baa tihiin war ma nihine dad soomaaliyeed baynu nahaye safar dheer baynu ka soo galnaye xaaje iyo arin iyo arin baynu ku wadnaaye oodan naga rab oo oomati iyo wax biyo iyo baad balna sii war balaaye iyo biyo idin siisay maxaad aniga iga soo doonteen dad soomaali tihiin 500 oo kun oo qof oo soomaali ah ku nool waddankan ingiriiska ama waddanka UK maxaad aniga why me baa iga soo hadhay kelmad qofka marka wax diidiinaya uu yiraahdo maxaa aniga laga doonayaa khayladii ayaa waxaa badatay iyo shawaxankii iyo murankii iyo doodii ayaa isqabsatay wax yar kadib waxaan isiri intaadan ceeboobin bal ooda ka rog mar hadday kusoo haybsadeen isirka soomaalinimo ay ku socdaan bal gudaha soo geli saa gudahan daba inaan soo geliyo nalkii gudahan shiday saan sheegay ninkii ugu horreeyey waaba nin isaga dhan malmalan oo gebigiisiba ilkala oo aan mid ilaga lagu arag oo aad moodid in gebigiisiba malaaqad ama malkacad ilkaha lagaga guray war bii waaye maxaa ilkaha kaa gura adigu war ilka la-aantaani kuma aanan dhalane saxaraha inta aanan usoo gudbin ee aan dhinaca kenya aanu kusoo soconay ayaa la ogisi daguugan la ogisida baashan buflas dibadeeda la ogisi daguugan baa isla keejiidhay oo ilkayga daadisae anaa ku warramiya horta gesiin iyo waxaan cuno balise bal xaggaa fariiso kii labaad oo isagana timihii inta ka dhaceen aad moodid bogga aad madaxiisa aad moodid bahalka liyaado awrka bogga halka uu ku fariisto ama cag awr aad moodo madaxiisa war adiguna maxaa ku helay oo maxaa sidaan kuu galay war jaaha saxaraha ayaa iga leefay maxaa la yidhaahdaa timihiie aniguna waan ku warrami doonaaye bal anna waxaan cuno oo waan jal iyo adduun iyo waxbaan u baahannahaye balna soo dhaweeya meelna fariisi kii saddexaad oo isgaloobaya oo labadoodii dhinaca kala shisha kaga looxan ayaa haddana yiro war kannaba adiguna saa uu soo booda waaba laangaraynayaaba war kan laangaraynayana muxuu yahay suuye war laangarannimada kuma dhalane libiya lasukee qabto saddex bilood ayaa anigoo kelidee ah ayaan xero ku jiro maalin habeenba waa lai garaaci jiray lugtaasaa igaabatay sida libiyaanka ii garaacayeene oo ma dhalane bii waaye anigana waxaan cunaan u baahanahay balbal fariista halkan siniintan iyo rafaadkan iyo xabaaskan iyo siigadan dushiina ka buuxda yaa idin keenay halkan maxaa idin siday diyaarad baad soo raacdeen marka baad wadateen ma iskiin baad u duuleyseen ma ruuxaan baad garbahooda ku socoteen ma haatuf baa idin soo leliyey yaa idin keenay nimankiina intaan laleeg waanu ku warrami hawl badan baan u soconnaa arrin badan iyo xaajo badan ayaan dalkina ka sidnaa ee waxaan u baahannahay bal horta aanu sukaa sheegno oo nin walba reerka uu yahay iyo qabiilka uu yahay bal horta aanu kuu qadinno kadib markaad gasiinkana siiso oo waaga noo beri war waaga idiin berimi maaye raggiinaan dadkiina haddii la ogaado dalka ayaa birmad iyo gurmad ka imane dadka noociinaana waa laidin qafaaliyo waa laidin xirxiriyo dhiiggaa laidinka qaadiyo waxay tihin cidna idinma garanaysa waaga idiin beri maayo waad iga soconaysaane bal horta maxaad ahaydeen kii koowaad baa wuxuu yidhi anigu waxaan ahay xaasidnimada adduunka joogto oo dhan ninkii ay kasoo unkantay ee dhalay ayaan ahay oo awoogood baan ahay gaal iyo islaamba xaasidnimada dhex sunsunta ee dhex joogta ninkii dhalay ayaan ahay waa yahay adigu xaggaa i fadhiiso oo tolkii xaasidnimada ka socotaa tolkaasaan ka socdaa arrina waan kaaga sidaa adigana ishaaradaa kusoo qabatay ee bal wakaa xaalkayga anigu wakaa xaggaa fadhiiso adiga ismutaxdaya kii labaad aniguna magacyo badan baan leeyahay nin laan dheeraan ahay laakiin waxaan ahay cuqdad haddaad maqashay waxa cuqdad la yidhaahdo ee meel walba joogta ee ilmo yar iyo qof weyn iyo cidna aanan u aabayeelin kii ay ka soo farcantay ayaa aniguna ahay oo adna tolkii cuqdad bad ka socotaa haa ii fariisa halka hadal baa sugu kay harsane kii saddexaad adiguna maxaa ahay laangaro adigii laangaraynayay horaan kugu sheegayo haygu diganine ilaaqdan inta iga deysid anigu laangaranimada uma dhalane waa la idile rag baa idileye an magacayga kuu sheego sida raggaanba ay hadalkoogii ama dabuubtoodii ay u caddeeyeen isa caddee maxaad ahayd anigu waxaan ahay qabyaalad qabyaalad ma maqashay qabyaalad waan maqlay khayrkeed ha ka hadhee waata halkaaina dhigtay ee qaran xumada inoo badday ee qabkeenni baabiisay ee ummaddii midba qar ka tuurtae
adiguna ma qabyaalad ninkii dhalay baa tahay. Inta qabyaalad sheegato, inta xumaan ku afjirsata, inta dhibaato iyo diihaal iyo darandiyo iyo dibindaabiyo maleegta ninkii dhalay baa nahay. Oo saddexdiinaan kala daran ee ummaddaas, ummadda Islaamka iyo gaalaba iyo Soomaaliba asaageed iyo aynigeedaba ka reebtay, maxaad aniga iga soo doonteen? Maxaad igu soo doonateen? Yaa ii soo kiin tilmaamay? Maxay tahay aniga ishaarada aad leedihiin, adigaa lagu ishaartay? Maxay tahay halkaa markay arrin marayso? Ayuun baan is yiri, bal nimankan si ay jid kaaga baxaan oo inta aynan habeenku si fiican u dumin aad iska qumisood bannaanka isaga saarto, bal jal balbiye iyo baad la soo gaaro marka ay caloosha wax dhigaan, bal isku day inaad sasabto ood dibadda u saarto. Arrinta halkaa markay marayso ayay dhinaca kale isu rogtay. Wixii halkaa ka dhacay iyo fariintii ay nimankaa wadeen iyo wixii ay doonayeen iyo khasaarahay u soo mareen iyo wuxuu ahaa yoolkooga qaybteena dambe ayaanu dhiganaynaa. Qaybta labaad ee barnaamijkayga ayaan gudageli doonaa. Soomaali san cadaalihii markuu kusoo duulay 1884-kii wixii ka dambeeyey, wasalada ayuu u kala googooyey dagaalka Soomaaliyeed. Waxaa unkamtay ama samaysantay wax loo yiraahdo shan Soomaaliyeed oo mid walba gooni meel lagu ceejiyey, loo laqimay arrimo iyo ayo iyo shuruuc iyo nidaamyo iyo axdiyo iyo xeerar gooni loo yacni laqimay. Mid walba halkiisaasi ayuu ku engejistay. Muddo aad u dheer kadib, wax badan oo reeri ah ayay Soomaalidu iska rogtay. Dagaal iyo xarbi badan oo dheer, halgan iyo oo aanan loo kala harin rag iyo dumar, ayaa dadkii Soomaaliyeed meel walba ka rideen. Maanta xaaladda marka ay ku sugan yihiin saddexda qolo oon soo sheegay oo barnaamijkii qodobkayga oran kaga hadlay, waxa ay dadka badeen yaa raba in halkan aan idinla wadaago. Waxaan ka bilaabay dhinaca iyo Soomaali Galbeed iyo Ethiopia ama Somali State Ogadenia niba sida uu yaqaan. Ummad 15 million ka badan ayaa meesha ku nool oo Soomaaliyeed, oo waayahoogu inta badan ay ku jireen halgan. Noloshooda intii ay jireen 10 qarni waxay ku jireen halgan qori isku dhiib ah oo aanan maalinna ama sanadna aysan dadkaasi hurdaladin, oo maalin walba wax la dilayay ee la dabxayay ee la baabi'inayay ee ahaayeen ehelkooga. Ninka maalintaasi aan walaalkii la dilin, adeerkii baa la dilayay, inaadeerkii baa la dilayay, habrartii mid dhashaa la dilayay, eedadii mid dhashaa la dilayay. Dadkaasi tan iyo maalinka maanta ah waxaa laga laayahay wax matalaad la yiraahdo oo qoomiyadaha Ethiopia maanta degan ay sida ay doonaan ay ka yeelaan. Maalin walba Ethiopia waxaa ka dhacay isbeddel. Isbeddeladaasi ismalmalaya dhacaya ee siyaasadeed, ee dhaqaale, ee iskaashi. Dadkii Soomaaliyeed waa ka maqan yihiin. Dadkii Soomaaliyeed waxay noqdeen dad saamisugayaal ah. Naafka marka uu xoolaha dilowdo, waraabaha baalka liyaado, libaaxa markuu lo'da ama loogisida iyo cawsha iyo deerada iyo markuu dilowdo oo feenfeenanayo, saamisugayaal baa jira. Xoor, waraabe, dacwo, ilaa iyo doorshaan ama xaarwalwaal ugu dambeeya dhiigga tuubta ayaa jira. Dadkeenni waxay noqdeen saamisugayaal aadi sababo wixii lagu kala baxa ee yacni la muudsado dheecaan iyo macaan iyo dhadhanba wuxuu lahaa marka laga muudsado qawaaxa baalka leeda qawaaxa ama qasabka marka la calaaliyo la calaaliyo la calaalo macaanka iyo waxba lagala baxo, ee qashan baa soo hara. Qasharka un baynu sugnaa. Intee marka qofka Soomaaliga ee dhulkaa ku nool ee 15 million ah intay ku jiri karayaan in 3 qof ama 4 qof ay noolaato oo inta kalena ay dambas ahaato? Dabadeedna awood aanan qofka Soomaaliga halka joogo isaga uusan lahayn inuu ugu faano awoodo kalena ugu faano qofkiisa. Waxaana daawanaynay madaxweynaha kilinka Mudane Mustafa iyo madaxweynaha kilinka Oromada oo jinacsaneed magaalada jinacsaneed dowladkeeda sawiro qurux badan kusoo galay. Sawiradaasi oo aan ka turjumaynin baahida bulshada jinacsaneed degan, baahida 15 million ee Somali State degan, baahida dadka Soomaaliyeed ee halka jooga, aragtidooda, aqoonyahankooda, siyaasigooda, baahi aanan matalaynin ayay meeshaas ka muujiyeen. Magaalada Jinicsani oo nawaaxigeeda ay colaado ka unkamaayeen, colaado badan ka dhaceen, dad badan oo walaalo ah ay ku riiqmeen nabaddii iyo in la yagleelo oo la hagaajiyo oo la nidaamiyo la doonayay. Waxaanu daawanay sawiro qurux badan oo meesha lagu soo galay. Sawiradaasi markaa maxay bixinayaan? Ninba meel boola cararay, ninba dhan boola cararay. Laakiin xaqiiqda waxay tahay
dadka Somali state wax u maqan oo nidaam ah ama siyaasada ma jirto. Waxaan arkay dad badan oo dhaliilaya ama haysta Dr. Abiy. Dr. Abiy dad is cunaya oo aanan is hambeynin oo siyaasad lahayn oo hoggaan lahayn oo aanan isu naxayn oo aan isu turayn oo waayihii iyo noloshii iyo halgamadii iyo taariikhdoodii ay soo mareen ilaaway de waxba uma soo sido. Moorada mooro maran mooro haddaanta oodato aynan neefna kugu jirin oo aad dadka ku qaqabsato mooradan oo xoolihii ku jiray mooro oo maran bad oodatay geel kuma jiro, lo' kuma jiro, aray kuma jiro, afar dumaysi midna kuma jirto. Dabadeed dadka qaqabsanaysa waxa leedahay mooradan xoolihii ku jira meeye. Abiy waxa uu mad diiban Somali state dadkeeda iyaga laga rabaa inay inta wax uga hagaajistaan nidaamsadaan oo qoomiyadan qoomiyada labaad weeyaan. Saddexaad baa lagu riixa laakiin waa labaad. Axmaara intii la doonayn ka badanna. Laakiin axmaara waxay ka badan tahay huuhaada iyo afmishaarnimada iyo dee maxalliyada dhogorska kicinta ayuu bay ka badan tahay. Laakiin tiro markii liyaado Soomaali waa qoomiyada labaad weeyaan. Talo iyo arin iyo teelo midna ma leh. Maxaad ku eedaysaa Dr. Abiy marka? Halkaasan taa kaga baxaya. Jabuuti uu talo 1 million dad kuma gaaro 800,000 haraad kooran la'aan xanuuno kaneeco yani dimis ayaa loo le'anayaa dhowr qof baa nool. Inta kale baktigaa u xalaala loonkaa gowracay gaajada dhakhtar la'aanka hablahaas ku go'ayo hooyooyinka balaanbalaya aabayaasha dibnaha ruugaya xamaaliga duudku yani murxay ciddaa ka badan qof istaagaya oo xaqiisa raadsanaya ma jiro. Halkaasa la wada sugayaa waxaa la habaarayaa habeenii maalin madaxweynaha iyo ooridiisa waxaa la habaarayaa cabinetka yani wasiirada. Inaad habaartantid ma ahan, waa inaad istaagtid oo xaqaaga raadsato. Waa inaad adiga haddii aad dhimato ilmahaaga ay sharaf iyo nolol ku noolaadaan. 4 sano iyo Jabuuti maanta dal madax banaan tahay, dal madax banaanay tahay. Gobol Soomaaliya ka mid ah gobollada ugu yaryar Soomaaliya ayaa maanta ka nolol wanaagsan. Marka dadka reer Jabuuti waxaa loo baahan yahay inay xaq u istaagaan. Waqooyi soo tallow. Waqooyi maxaa ka jira? Waxaa ka jira 2 nooc. Waa la dilay, waa la baabi'iyey, diyaarad baa laygu garaacay. Marka sidaasan u noolaanaya weligay waa la dilay, diyaarad baa laygu dilay, waa la baabi'iyey ayuun baan halkaasan la taagnaanaya. Iyo qolo kale oo iyaganu aanu nuuxsanin oo iyaga la leeyahay idinkaa wax dilay, idinkaa wax baabi'iyey, idinkaa saan sameeyey. Galbeed iyo bariba degan way iskaranayaan, ma nuuxsanayaan, tala male iyaguna, arin male, suma iman karaan, wax ma go'aan ma gaari karaan, wax ma fulin karaan. Waxay daawanayaan oo u lug xiran yihiin ama u jilib xiran yihiin. Kooxdaas leh waana la laayay, waana la baabiyey, diyaaradaas saa noo gashay ayay u jilib xiran yihiin. Waa imadi intii badnayd ayaa halkaa ku baxdilan oo sidii doona laga yeelayo meesha doona loo wadaa. Marka saasa loo nool yahay kuwaasina waa inay arin la yimaadaan. Dunida maanta waxay u baahan tahay waxa loo yaqaano tamar. Tamar nooc waliba ah maanta material iyo macdan iyo saliid nooc waliba ayuu qof kasta oo Soomaali ah oo meesha degan oo dul dangiga xawaasha awowga hoosteeda saliid baa ceeg agta, xawaasha ayeyda hoosteeda dahab baa hoos yaalla, xawaashi awowgaagii labaad waxaa haddaad horay usii qodo waxaad u tagaysaa emerald iyo waxaad u tagaysaa iyo copper baad u tagaysaa. Sideed marka ku noolaan? Cagaar jaad oo lagu qaaday siyaasigaaga, cagaar jaad oo loo qaaday maalin dhereg odagaagii koofiyad yar loo iibiyey ee cimaamad yar oo bacda hadda laga soo gooyay dusha loo saaray ayuu ku qanacsan yahay. Adiga waad gaajisata, hooyadaa waa gaajisata, aabaha uu gaajisan, walaashaa inaabtida habar wadaagta, gebigood waxa weeyaan hal caday, hal xabo caday ah ayaad wadaagtaan. Xabada cadayga ay ku filanba ay qofaan waxa uu cunin dhimo cadayan, qofaan waxa uu cunin dhimo cadayan, xabad caday oo la soo gooyay reerka dhan ku filan. Dadka waa inay marka u istaagaan waxa ay doonayaan adduunyada ama waxba lagu soo biiriyaa ama de qoronka lama dul joogo. Waa inaad dunida wax ku soo biirisid, waa inaad caqli keentid, waa inaad hargeysa ninka jooga ee adiga ku matalaya. Aad inta u tagto oran kartid maxaad igu matashaa, waxba kama haye, maxaa ku diidi inaad xisaabtanto? Koonfur weyn iyo Soomaali weyn u kaalay, Soomaali weyn iyo koonfur u kaalay, in meelba lagu xindaabtay oo niman dhalinyaro ah ayaa si doonaan ka yeela. Maalintii doonaana way gowracaan, maalintii doonaana waxay doona bay ka sameeyaan, maalintii doonaana waxa weeye magacyo kale u bixiyaan sidii rabaan bay u horjoogaan. Meelo yaryar oo kale oo gooni oo nabad ana siyaasiyiin ayaa ku dulkaadsheysa.
سياسي نما أوران كرينا لكن وضد أجادي إن أمدا أيضا بلا آدم هين سببته أقف كمالي وكتاج كرا سند وكقل ذكرى لبس أنا وحال غي يابا إنه أود يكوش يكتب دبات وحيا بكله لكن صدق صنو إنه مالي والبنين قاون أو بورصة مرن شندد مرن أيد ألب ديارة خلاص يودعها مال ما كدي من بقولال مليون بوهستا أقل يجرات كسوين وشقيا معه إنك شال خاونا بورصة مرن ستي بقولال كم مليون حقوقك كانه تدكوا إني إسويديان تدكوا حيود حيان لما كان أفكر أن يرضى أح يو حيود حيان سياسي أنعن أو أندرجن أو أنداعن أو أن لغيون أو أن المال لو سعن ما أنت هدي درجو أو واحد كستوسي ده قفني درجو بريبو صارنا قنيا عقل جا مركه أديجا مسك حدا هذا يا مانك يا جرس هذا هذا معودي ده ورني كان شلي قفناها أها شلي إيجي كتشقي ما أنت سو صارنا قن سجل بهذا نوع صعب تمسا سيدي مركه محان وحيرين هنا وده هان وسيدا إن في دي هداو طلوا ده سيدي وركي ده سكبت دابا مركه سكوسو بده دوبه دتكو أم الدين دين بأليسا أو دين تحكميسا أو أدي دمسوق يجبوت فلك يدي بالدابية لا يرفضك دين تقفك أليسا أما قفك لكن دتك عوانك إن دين تلهن جيدها هوس تودو جيدها عابده وحول بعابده لكن ماذا إلى علي حجية لكن كم حجينيو دينه كم حجينيسو حير بكتي النظام كله أول بكتينا مشرو شرعي سوماليات أو بنت إن جودة الحيانة مشرو محمد مركز سيدات مركز أدوغان أغسي من نقن سليد ديدي إباد ديدي بالله قادن يا والله قادن دولد مو أغلد مدحوين مو أغلد نوان أكسون مو أغلد إن آدير كاغا في عن تلاد في عن لما أغلد نيكا سوماليغا إهي أن كلا قبيل كهين لكن كلا دمتا أهي كلا ورحانو دولد نمدين إلاشن ورحانو قران نمدين إلاشن ما أغلد وحالي دهي وحكسو جيدا ري بودوينو ويان أما واري بحالي هذا محي هبلايو ويان بدا ولا قادن سليد ولا قادن معلنت ولا قادن حولها 8 مليون جيلة بقولالك مليون يا عرق يا لا هذا ولا قادن معلنت هسي ولا فوكسن أديكم محمد قن هعو لو قط عمي أيام نكون قف كست أصومالي أو حكوس أصعته إنه لا أدونسن دونه يا إيمانيسا هذا هو استا أدونس يقول الدنيا كذا ما هذا كمان دمان الدنيا ما أنت وحكيت شرا معلنت هذه أديكه أنت لو قو قضى إن أديكه هذا سكالة لقى قد يقو أو لو سياسن دريرتو مشاري ير أو أدعنته يا إسلام هذا لبش شيء ير أو تبع العارة أو لسيو يا إنن كهذا أو حمال اللي قد يقو أيها كوجس الصوتو ما ها أنت هاد كجيب بدادي كرتها أنت وعد كجيب بدادي كرتها قب كهذا إمام كهذا إن الدب أكبتو ورد إسلام تا إسلام نمد هذا آمن أو إسلام نمد هذا كو قب يعني كو فرسانه أو إمام كل وجوش يجي إسلام نمد وما أهان إن أنت جرك لب حضو خميس حيرته مساجد قشو أدتك الله يسمع إمامك إسلام نمد وحوي وإن القبل هذا وإن الدل كان أديك إن الليلة أمسنته وإن الأوريد هذا عورد هذا أستور كرتو وإن الحبلها هذا شيء يويلش هذا شيء أدميلان كرتو وإن الدون كلف كفاني كرتو أرا كرتو حنا هيسو ما لبل إلى هذا نجا قبيل كدون تشيقو بل واحد إيش كتاه أباها أم هوية جوري سقف كسره بالفون أما علايت وحد تقانو أما سقف سارو قوري آن الحين هو يدي آباها انتا عروتي سوادو دح فريسيني أو روبك يدرانيادا يدبايشا يعدعادا يسيقادا كسو دعيسو هالكا كل ديو واكوما آباسي ساسان ودا آمسانا سوما لنمان مدونيو غير هبل بان هيا أنيقو لاندارا أو غير هبلا لاندارا آن لانتي سو سوادا في باتا لاندارا كستا وحو كل رأيي هاي أو هوستكا جيرا أو ديليا أو بابينيا كي تول أو حيجي لاندارا نهو كلي marka ninka Soomaaliyeed ee qabiilka inuu aaminsan yahay inuu qabiil ku noqonayo qabiilka Ethiopia iska dhicin karee waa kuma qabiilka Kenya iska dhicin karee waa kuma bal ishiq badda Soomaaliya qabiil tamaanta u istaaga Kenya la dagaalamayo oo oran aniga reer Hebel ayaa Kenya badda ka ilaalinaya qabiilka Ethiopia u baba dhigi kara oran kara 15 milyan ee degan Somali state qabiilka oran karaya aniga reer Hebel ayaa Soomaali matalaya halkaana matalaya adduunkan la wax walba la qabsanay waa kuma qabiilka oranayo la dheera aan jirin oo huhaa oo been ah oo dayal aan jirin meel ay ku aasan yihiin aad garanin awoogaaga afaraad iyo awoogaaga shanaad meel uu ku aasan yahay mataqaad
cid allaale cidu ahaa ma garanaysid laakiin magac been ah lagu diibay waxa lagu inay hebel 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 adduunyada xagga lagu arkay qof lib 40 oday tirsanayo oo kula 40 ka odayba mid walba waxa weeyaan hebel baa liraahdaayo fariid buu ahaan jiro libaaxu raqda kala soo hari jirayo dabaabadu ka han jirayo talyaanigu jabiyayo ingiriis asaga baxal aqalada ugu galayo oo been ah lagu shan wogaagi shanad meel allaal meel ku aasan yahay ma garanaysid ayeydaada saddexaad ma garanaysid magacyada saddexan ayeydaada afaraad qabiilka ay soomaali ka tahay ma garanaysid meel cidla ah buug cidla aad haysataa qab aan jirin iyo laandheera aan jirin oo adduunka aan ka shaqayn bal oradoo ninka ingiriiska waxa ku tiraahda ama maraykanka laandheeran ah oo u micnayn laandheera wuxuu yahay waxa micnaysmaya ee la taaban karo ayaa lagu faanaa wax aan micnaysmaynin oo la taaban karin oo dhadhan lahayn oo dareen lahayn ayaad ku faanaysaa mana jiro isweydii bartamaha soomaaliya ninka ka yimid ee ruwanda jooga ama burundi maanta jooga masaafada intaa leeg muxuu usoo maray intaa markuu soo marayay ma cilli ahayd dhulka qof bili-aadanu kuma nooleen dugaaqu baa ku noolaa awdal ninka ka tegay ee kismaayo jooga halkaa muxuu ka doonay ma isweydiisa inteewuu maray masaafaduu maray ma isweydiisa siduu halkaa ku tegay ma isweydiisa muxuu ahaa muxuu soo qaaday muxuu ka soo cararay maxaa halkaa geeyey ma isweydiisa lasma weydiinayo nin waliba waxa weeyaan waxba loo sheegay halkaasuu wataayo halkaasaan taaganaho fariid baan ahayo halkaasaan maraya gabagabeyda waxaan kusoo gabagabeynaya saddexda qole ee xaasidnimo iyo cuqdad iyo qabyaalad fariintii ay soo gudbiyeen iyo xaaladda lagu sugan yahay ayaa qeybta dambe kusoo qaadan doona insha allah waa abroono idinle jimco wanaagsan mar kale wixii cid alla ciday barnaamij ku dhaafay aad kala socota kala socon karaysaan iro tv youtube insha allah